السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب جدوى إذن سلامي مركة لأي موقعك وقرح بدن ولا ليه السبح نمي وناكسن سودو وهذا مروى الباء وحان شعلها ينا ماركت ويحي وحين كبدلايا إيو وحياوها وحين كسيادنايا ليه تجيلين نوسي نوسي قدبية أيان شعلها فيديو إن شاء الله أيا وحا ماركت فيدباك يروك صور نقضي ويل إيصاد دوبعوت أيا وحي قيري qaybta dambe aad fiido waa hadashay dhalinyarada qusaysay u dhahay een waxa ku jirtay arin yar oo taabatay oo isoo martay ayuu yiri qofku markuu maaragtay dab ku soo gubto ee uu ka soo baxo ayuu horta waxna ka sheegi kara dadkana ka waanin kara ma faanteen een wuxuu yiri wiilkaasi marka la heed noloshay ku nool yihiin wiilasha qaarkood waa nolol aad u daran oo aad u adag oo nolol ahayn ayaa waxaan dib u celiyay maskaxdayda 3 sano ka hor wax isoo maray muddo 4 sano ayaa waxaan ku jiray oo dhahay in nolosha ka dhacsanay oo intaan muqaddaraad wax u bartay anigoo wiil dhalinyar ah oo qurux badan oo xoog badan waxaan ahay wiil xoog badan maasha Allah ah oo hooyadiis iyo aabis ay wax bareen waxaan raacay ayuu yiri oo la saaxiib dhalinyar aan fiicnayn adiga ayar ayar ayaa laygu taabsiyay ayuu yiri wixii yacni muqaddaraadkii iyo wixii la ii baray de markaa waxa wuxuu yiri taabato oo aad baratana een hadii aad dhowr mar afkaaga geliso oo aad maartay aad ku dawaqantidi aad haddana markaa la celiso markaa la saddexaad iyo afaraad afkaaga geliso waa ku dhamaatay ayuu yiri nimankaasan raacay noloshan ka dhacay 4 sano ayaa wuxuu yiri marna quraan la saarayay marna wuxuu yiri in la xiriir isku dayayay mar walba wuxuu yiri jahawareer haddana kaga sheekay ayuu yiri nolosheyda iyo qaabka markaas aan ahay waxa aan cunayo umba ii muuqdo wax kale oo ii muuqdo oo cad oo madow lama arkuu yiri aabahay wuxuu rantuu qabtay uu feerahayga jabiyuu yiri sida alla siduu doono iigu tuntay haye dhalinyaro inta soo watuu yiri dil aasan talee qabtaa wuxuu laftan qaadiyay jabiyaa si walba hal yeelowna si kasta uu leeyeelo waxaa maskaxdeeda ku dhagan wixii aan cunahay bas wax kale ima muuqdaan quraan la saaray waa la dilay waa la xiray waxa baa la igu sameeyay muddo 4 sano ah ayaa nolosha ka dhacsanaa ayuu yiri maalinkii dambe anigoo guriga ka soo baxay wuxuu yiri galab casir ah soo gatay wax meel luuqa kula jirada ka dhumanaya ayaa waxaa luuqa ii soo galay wiilal yar yar oo markaas wiilal adeer u ahay saaxiib ay yihiin oo yar yar hadda wuxuu 12 jir 13 jir lamid ah aan luuq iyo anuu meesha iyaga isbursa meesha soo galay asi dhahayna yiri Allah meesha wax ku cunaa fiiri Allah hadeeran kuu soo sheegayna maaragt walaalka markaas ayuu yiri wallahi hadda afaar soo gashan ka soo bixina anta suuqay tageen wuxuu yiri qabteen ay wuxuu yiri sii garaacayaan waa laba wiil oo yar yar awooda dhan wuxuu yiri hadaa balaayo cunto oo muqaddaraad qashan aad leedahay xoogaagi iyo awoodaadi eber aniga dhex saas oo dhacdhaca saas oo dhacdhaca tii idileen oo ay garaaceen oo waxa la wuxuu cunay iga daatsheen oo dhulka dhigoon wuxuu wuxuu iga jabsheen ay iga tageen oo yiri wixii aan iga jabshay aniga oo xanaaqsan oo wuxuu yiri aan maaragtay dib korkiga hadii la jixdhii ka iimaaneynin hadii aan qof isira gacanta ku taagin hadii sas la ii rido humbu buuqaas ka dabalay uu yiri wax awooda ma lihi umbaan soo baxay wuxuu guriga ku soo noqday meel aan ku dhacay uu yiri wiilasha soo tagaana wuxuu yiri wiil waa lahayd meel joogto wax dhahay ninkii saas maanta ku dhacdo asoo luuqas wax ku cunayna aragno waa ku soo sheegin antaan nidi uu faraha nala soo galo hadii 10 uu soo dhigna seeyeeshin waa dinnu xino ka jibin wuxuu yiri yacni liiditaan intaan ka gaaray liiditaan iyo durinu intaan ka gaaray uu yiri cunu 10 jiro haduu yiri maanta ama waan soo caay ama waan soo dili si fiican ku sameeyaa la yiraahdo wax xurma ah iyo wax nah iyo nuhu aan leey cidid agtid aan kale lama arkuu yiri yaa gabdho waxaa jiri jiray walaalahay aad ii jeclaa markaan wuxuu yiri aan fiicnaa waxay leeyihiin nin walba ninkii ku arka soo wax cunay hadilo waxaan dareemay yiri xurma la'aan dulinimo waxaan dareemay yiri in aniga dhan aanan cid ka takooranahay waxba aanan ahayn hadii la tashanay hadii la sheekaysanay hadii wax la qabsanaayo hataa hada meesha joog naga istaaga la leeyahay yiri wax dan oo la yiri lama arko maanta waxaan shiriyo yiri wax cidan ka dhex saaray miskaxay ku soo dhacay waxa ku soo dhacay miskaxdiin wax cidan ka dhex saaray
dulnimadan kuu geystay haddaa iska dad xaq ka halaabay waxa ka halaabay suuqan tagu yiri waxaan soo gatay sharaba fitamiin ah oo hurdale halkaasan wuxuu saartay gabar yar oo gabdhaha lamidan waxaan ku iri waxaan rabaa inaan waxa la cunna iska daaye qolkaasan bil kaamil ku jiraahay cuntada saddexda markaas mar la markad kaarido halka ay soo dhig gabadhu waxay tiri hadaa iska dayneyso okay cuntadii wuxuu ii soo qaada meeshii soo dhigtaa quraacdan wuxuu ii cunaa sharoobadiyan cabaa qadadan cunaa sharoobadiyan cabaa cashadan cunaa sharoobadiyan cabaa waxaan ka bixi waayo hurdo waxaan ka bixi waayo baahi ilaa cuntada daawada fitamiinka abateedka furta hurdana way leedahay cuntana way leedahay yacni hurdana way leedahay baahina way leedahay hurdo iyo waxaan ka bixi waayo baahi bil kaamil aan ku jiro gurigaas go'aan cadan habeenkaas qaama maalinkaas qaatay uu jiro yacni gurigaas aan gelayay bis waa la wada arkay uu isu keshag sheegay ninkii qolkaan bil ku xiran yahay maxaa ku dhacay ma jiran yahay xataa waxaa la isiri uu yiri babalaayo inta ku dhacay xanuun ku dhacay ama ay isku dhacay ama balaayo ku dhacday unbaa wuxuu yiri anaa laygu shakaysanaa uu yiri aniguna wuxuu yiri 24 saac hurdo leen ku jiraa uu yiri gabadhaas waxaan iri uu yiri walaali cuntadana ii keen salaadana ii kici salaada ii kici cuntadana ii keen bil markaan guriga ku jiray ama waxaan dareemay inaan jawi kala galay maskaxdii ii degtay anigadan aan nuuc kale ahay cunto alla cuntadan arkana aan cuni karo awel cunto cuntada ka go'ay inaan qashin cuno bis caloosheeda halahaan ila ekaata halahaan ila ekaata marka wuxuu yiri nolol kuma noolo wiilashaas sidan saas u ahaay ilaahay maskaxdii ii dejiyey jawigii dhan wuxuu yiri waan ka baxay dadkii dhan waxay ila noqdeen dad kaloo nuuc kala waxaan ogahay inaan la aaminaynin wax i aaminaya iyo wax ilaa hadda i rumaysa wuxuu ma jiraan waa tegay uu yiri wiilla ilmadeernaha u tag waxaan ku iri uu yiri nimayahow saan agaba u jeediin muqaadaraadkana iska daayaan rabaa bil dhan ma aana cunin waa iska daayay anigaa keligay go-aan qaatay ha igu darsaminina ciddaydee keliya waxaad garab igu siisaan wax yar oo aan ka shaqeeyo oo shilimaad iga soo galo isiiya shilimaadkana haddaa ratin adinku bisha yaa mushaarba laysiin keliya inaan shaqeeyo oo lacagta aan shaqeeyo bisha meel igu dhacdaan rabaa bis wiilash wuxuu yidhi midna wuxuu yidhi niyo ninkan amuu naxadaa mid wuxuu yidhi niyo amuusaan la yeela qof walbaa wuxuu yidhi wuxuu sameeyey in oo maaragtay oo iskay moomootiyo waraaq ka leex kaamiradka mida wuxuu yidhi aan bal u dhiibno wax yar halkaas banaankaas taagnaa shay alla shayga soo baxa oo alaabta ka soo baxda dukaanka rasiidkaasaa lagu dhiibaa yacni marka rasiidka alaabta banaanka lasoo dhigo alaabta baxaysa oo la qaadanayo waa inaa rasiidyada ka saxdaa halkaas taaganta bisha waxaa qaadanaysaa $150 waa lacagta lagu shaqeeyo caada dhalinyaradu ku shaqeeyaan bis $150 wuxuu meel iigu dhacdaa shilin kama cuno shashil ha laysiiyo ma iraahdo haddaan jirana xataa waxaa ilaahu yiri dhakhtar halii geeyo lacag ha laysiiyo xataa wuxuu yiri ma iraa leema aaminaayo 3 sano ayaan noocaas ku shaqeynaa uu yiri inaan iska daayay oo aan fiicnaaday oo aan salaad dukanaayo oo masaajidka aan ku xumxun waalidkay way ii jiidaan laakiin qof walba waalidkay walaalahay waxay ku heshiiyeen maalintu isagu yiraahdo halay cafiyo waxalla wixii waan kasoo inta ka horeyda horta miska daysi iyo waadsha yaxwayaan la dhihin ilaa hadda wuxuu yihi kalsoonidaydu 100% maahan marka wuxuu yihi abaay waxaa dhacda uu yiri wiilasha dhalinyarada oo qashinku cunuu yiri horta waxaa haysto number 1 kalsooni la-aan la haystaa u dhahay markuu qofku muqaadaraadka wuxuu yihi barto oo inuu qashin cuno uu barto kalsoonida wuxuu yihi ka dhumaysa kalsooni uu ka raadinaa wuxuu ka raadinaa inuu maaragtay uu is-iloosiiyo waxyaabaha dhacaaya iyo waxa meelaha ka jira inuu is-iloosiiyo ayuu ka raadinaa ayuu yiri laakiin hoog iyo halaagi ugu darnaa tii ugu xumayd ayuu wuxuu yiri ku socdaa wadadii ibliisu ku socdaa salaad wuxuu yiri ma dukanaysid oo wuxuu yiri qur-aan iyo adkaar aduu ka hadlaya salaadiyaaba la dukanayn waxaas dhan iskaba dhaaf uu yiri xurmo iyo ixtiraam waalid leeyahay iyo qoftaana kaa weyn iyo qoftaana kaa yar iyo qoftaana xushmo iyo maaragta xurmo kugu haysa ma jirto dhahayno ma jirto laakiin qofku hadduu asagu go-aan qaato sidaydoo kale wuu ka bixi karaa meel walbuu tago ani wuxuu qaad bis mucuni jiri inuu dhahay tubaakada qoyan aniga hadda tubaako qoyan weligay idin maba saarin inaan maqla maahan tubaakada qoyan waa cuni jiruu dhah
بحالك لا دوق أو عن سيجارك هاي إنه وين عيني شري يقول هاي بحالكاس وحو يري مسك حدا هذا كم جو أيور أنت عصو السنة وحير هو حور هدا إلا هدا وحور دوق النمدي ويقول ضم بيساهو أنا وح كستعون عيا وح كستقبان عيا شيء حوق لما قاعد كرود هاي أول إن جم حوق بضنين ولا ليه جم حكو حنكو يعني ناوي يري إنه يسكت دايان أو يقان كقاطان أو إلهي أنت وحو يري أي معرفتي أي إلهي أنت أصلا نقطان أنا جو وحو يري لبدي ويلو يري يركا ومالن كاس وحو يري الدشي هذا وحو يري ماش أنا فري هذا هذا أركتو يري والله قف كي أركو يري ماش أنا قف أنت حلاص سي أطال اسمه ده هاي يري وعمل وحو يري سهلو قهر اتشقرا يعيار قشن إيكو كا كاتشان أنا بعنت ذا وحنا فري يري أنا يعني أنا يشردين عادي تاني لما ذهيت مركو وحو يري حرمه يوناك أكتو دمية لدتك وحونا إن إلهيكي أون تانا حالكي سوي قويان أنا وحدة وحو يرو حاسوان كرستي مسك حدي دوي إيغا عاف مادي تركي يقو يسو نقونايا نادر أهان أدبان وقروح بادان هاي وان قروحون هاي ويري صور كي سماركت أيو عد كي سماركت مركو يسو دو يسو در وحو رساسان أغا هاي ويري مالين تي هورانا صور يعني حليا دان بو مركحت أسرانا وسكا قادو فالحو مادا اللي يهتدنا ويسو در وحو يري ما أنت نن أذ قروح بدنا وحور هاي لكن إلا حد هالكاس قوي كم هيو كل سندرة هالسوير وإن شاء الله أنا مرك قار محلي دي أنت سان اللي يقول لي دي سان اللي يقول لي دول إني ما أنا جارتي ما أنت خف استه أو يره هبلا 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 عادي ما أمقله هو يره إلا حد وحور كل سون ما هالسوير كل سون إذا مرك وحور وحقاق عضاي قشنكا بلاي هذا مندوريها وقتي إلهي أو كقولها أو عضي عضي وحاصر دم كلية وحور فم بالكي قفك كلية إيرة هذا ما شاء الله إلهي كاسو عليهم هذا إسكالة وتقول بنت وهو يدي هو يسيد وحكة حمادة متشران هو يو وحكة حمادة هو يو متشران إلهي سبحانه وتعالى أنت ونوش هاي يا نوع أنك مذها هو يدين إلهي نوديستو ما أنت أدونك كأمارة تيدك وقشنا إلهي قاتم هذا ونكسنا كدلو جنة الفردوس الأعلى إله سبحانه وتعالى هو فتشي أو إله هسيه ما عرفتي إن مرك واحد لا اللي يروي اللي يروي أركا إيه واحد كوير قشنك شرف إيه وناج من دمية لني ست قف قرحون أو وناج اللي أو نظر لما نقولني ست بس واحد هاني ساقف لما طي أو واحد نهي إنه عن الحين مرك ده أنا رو عادي واحد يقول يرجع أو يري إن fiidiyashii hore mar walba dhalinyarada waa ka haljirtay laakiin waayahan mar ma qantahay iyo mar aad wax kale ka hadashay layba aad ahayd dad aan wuxuu ruuxi ku haystaan qisooyinka laakiin anigu qisooyinka run ahaantii waxa iga sii ficnaa sheekada dhalinyarada oo waxyaabaha ku saabsan ilaa waxaan aqoon in ku soo gubtay hoggaas halaga soo maray haddana wuxuu ruuxi kalsoonida unba iga maqan wax kale waa ka fiicanahay masha Allah waxaan ku leeyahay walaalkay kalsoonidaada hadaad qashinka iska dayday ilaahay subxaanahu wa ta'aala xariigiis aad qabsatay wiil yar qurux badan aan arkay sidaan arkay aad tahay kalsoonidaada maaragtay waxa uu soo noqonaysa insha Allah qof walba wuxuu wanaagaaga arko sida u shaqeysanayso sida uu qabsanay markii la arko waalidkaagana kasbo oo waalidka waa la kasbadaa madaaba aad tahay qof shaqeynaya waalidka waa la kasbadaa xoolo kasto waalidku leeyahay wax yarad waalidkaaga siiso oo kaaga mahad celinaya oo kaaga duceynaya wuxuu dareemayaan xariistii iyo maaragtay ilmanimadii iyo baarnimada ayuu kugu dareemayaa soo jiido oo adigu maaragtay kasbasho samee kalsoonidaada insha Allah maaragtay way dhismi doontaa mar aad tahay qof shaqeysanaya oo ilaah subxaanahu wa ta'aala qancinaya oo bilaadan lama qancin karo bilaadan lama qancin karo hal wax aan igu daraan ku soo gabagabeynaya insha Allah oo dhiirigelintiina si kor u sii qaaday dhalinyaro qofkii de ilaahay soo hanuuniyay waxa ku soo gubtaa waana uu noqonaysa laakiin qofkii hoogay halaag wali ku dhex jira wax weyn kama bedelayso hadda koor ayaa xilli hore nin wuxuu arkay shiiq ah wiil dhalinyaro ah oo aad u murugsan ruuhaanti dhalinyarada kan leef u arko waan uga sheekeyaa arrinkaas dad badan oo jecel ah waan uga sheekeyay si wax uga bedesho wiil dhalinyaro ah oo aad u murugsan ayuu arkay markaas ku yiri maxaa kugu dhacay wuxuu yiri adeer dadkii oo dhan ayay nacay dadkii oo dhan ayay nacay ayuu yiri qof bila aadno irabta wala marka ayuu yiri dhamaan ummadii way wada naceen markaas uu yiri wiilkii ninkii wuxuu dareemay daab oo nin weyn yahay wiil kale ilaahay xarigiisa dabciyay yaani oo ilaahay xir dhab la lahayn uu yaani
salaadi iyo waajibaadki lagu lahaa uu dayacay ayuu arkay uu dareemay maadaama lagu nacayo nicitaankan wuxuu leeyahay maaragtay asbaabo ayuu leeyahay qofka markuu ilaahay xariggiisa gooyo oo qofka xarigga iyo isaga ilaah u dhexeeya uu go-o ilaahay baa nacaya ilaahay markuu qofkaas naco subxaana allah jibriil buu u yeerayaa wuxuu leeyahay jibriilow hebel waa aan nacay ee nac jibriil markuu naco ahlu samaa dadka malaa'igta iyo ummadaha ilaahay ee samooyinka ku noole malaa'igta ayuu leeyahay hebel ilaahay baa nacay aniguna waa aan nacay ee adinkuna naca intaa markay dhacdo oo samada dhan laga naco ayaa nacaybkiisii qofkaas dhulka loo soo dejinayaa makaasa dadku nacayaan haddaad aragto qof la nacay waa qof samada laga soo nacay subxaana allah ilaahay oo aan samada dhal ka nicin ninkii markuu wuxuu yidhi adeerow 100 qofood iyo 1 qof raalligelinteeda miday kuu sahlan tahay markaasuu adeer maxaa isaga dana 1 qof oo antaan raalligeli raalli iga noqdo waxaan rabay i sameeya iyo 100 qof isku mid maahan uu yidhi markaalihii ku unta nabadgee wuxuu raalligeli ilaahay ku unta raalligelintiisa u baahantan raalligeliso haddaad asaga raalligelido oo xarigiisa qabsato ood asaga ka cabsato oo wax alla wuxuu ku faray awaamirtii aad fuliso dadkan iyaga adigoo kusoo raadsan adaa arkaysid marka haddaad aragteen asxaabi qof la nacay aan la rabin dadku ay naceen sharaf iyo wanaag aan lahayn xurmo agtooda aan ku lahayn cisi aan qof u haydan la arag dulinimo ku arur haddaad aragtaan waa qof ilaahay xaggiisa laga soo nacay ee dhallinyaro isbarqabta hal isbarqabto qof walba oo dhallinyaro ah oo waxun ku dhex jira oo la necab yahay maanta ha dareemo dhacaybku inuu ka yimid samada oo halkaas dadka laga soo nacsiiyey ilaahay iyo malaa'igtuna ay naceen subxaana allah ilaahay subxaanahu watacaala nama naco wax aan xilli walba u dukanayno oo aan u astikfaaranayno oon ilaahay wax u weydiisanayno oon ilaah ilaah u leenahay waa inuu ilaahay na jeclaado uu dembigeena dhaafo oo ilaahay meelsan uu nageeyo walaalayga aan jeclahayo marka dee qisadaas yartaa wiilkaas maasha allah uu ila soo wadaago wuxuu yidhi walaal macaan hala yaabin hana ku xanaaqin mararka qaar wuxuu markaad akhrinayso markaad dhihi sidau yidhi wasaan maahan waxaad leedahay mararka qaar waxaad tidhaahdaa uu yidhi war noloshaan dulinimada ayaga inay dulinimada ma moodaan ayuu yidhi ma moodaan markaas waayo wax ay ku jiraan dee wax in laga sheega xataa de dareemaan ma dareensan inay dulinimo tahay uu yidhi balse qofku go-aan qaato uu ka baxo wuxuu dareemi kara inuu kasoo baxay markii dulinimada ugu xumay inuu kasoo baxo dareemayaa walaani waxaan xasuustaahu yidhi anigoo maryahayga xataa kaadid aan ka ilaalinayni subxaana allah oo sida jaqorayd intaan saas baasha u qabsado saas kaadida luqyada uu kaleetinaya horta mar la isdhaafi inay najaasa tahay inay biyota aankaa dareemaynin haddana wuxuu yidhi waxyar meesha iga soo gaara inaan dhaqo maahane xataa wuxuu yidhi maradaas inaan bedelo maahan inaan dhaqo xataa kuma kalsoonaanay marka wuxuu yidhi dulinimada iyo daciifnimada iyo duqnimada iyo maaragtay meelaha xuno la fadhiyo waxaa iskale qashinka iyo muqaadaraadka dhallinyarada waxaan ku waaninaa intii wuxuu yidhi maalin walba qashin cuni lahaayeen inay maaragtay khudaarta cagaaran ay cunaan ay lowska cunaan ee waxyaabahaaso dhan xur ay cunaan ani wuxuu mar walba xala dhihi jiray lowsoo cunaa xanjoo cunaa taloo wixii muntu cunuu qarinayaa laakiin anugu go-aan dhaba ayaan qaatuu yidhi wax kastoo la dhaho wax kastoo lay dhaho ima xanuujinay ninoo go-aankan qaata ayaan ogaa hadda waan ka raystay alxamdulillah balse kalsoonidaa weli wuxuu iga daciifsan waxyaabaha kalsoonida qofka wuxuu dadka usoo celiya ama qisooyin kalsoonida ku saabsan noo soo badi ayuu yidhi si aan kalsooni ee kalsoonidiina usii dhisanto marka walaalayaga fida wanigu badiyay meel walba dunida daafeed ka joogtaan subaxnimo wanaagsan ilaahay subxaana watacaala kuwii kuwaana qaatay qisooyinka hanaga dhigo kuwii ilaahay ka cabsado oo qashinka iyo qurunka soo noqda alla hanaga dhigo ilaahay subxaana watacaala fariiqun filjanna iyo fariiqun fi saciir ayuu yidhi fariiqun filjanna kuwii ku durarsa alla hanaga dhigo fariiqun fi saciir kuwii qaada waxaad ogaataan nolol dambe inaysa maaragtay geeri dambe ma jirta nolol noloshaasina waa mid aad ku cadaabaanaysa fiina abadan weliga aada ka bixayni haddaa janno gashana abadiyan weliga kama bixaysid laakiin tan adduunka waa laga baxaa xumaanta fisqiga waa laga baxaa wanaagaa la isku bedelaa qofaa soo wanaagsan ka baxaya waayo hangaalnimadii iyo waxaa soo badan ilaahay lagu caasiyo in nebi maxamed la caayo waxaasoo dhan way badan yihiin laakiin aakhira waa laba nolol bis marka walaaliga waxaad le meelba joogtaan subaxnimo wanaagsan liked iyo shaart iyo commentiga waxageyna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu